أبدا يا شرفت له أردت الله حرير تاعها إن أسارة حتى دكاتير توح كده واديين أجه هذا إنه إلا كثير مقنعي عدت عد يكور كده إلا يو روب كسرة روب هوستي ساح تاس مركا حفيز كهرية كودو هي أبو يستعمال هي عطيما ما قرنوين كي كمدا هذا أجيك يو حلي إن كبيني كشنايت با بايب مكتوسي ليسا أو يسعونيسي أو يكنيسي أردت أسوا بالعكسي waxay muujinaysaa qof jiifa in shidaalka lagu shubay qaybta sare maadaama targetka ama halista ay u baahan tahay inta sare kor loo gubay taas waa qodob qodobka labaad waxa weeye arrinta la xiriirta inuu yiri waxaan gubayaa jiif waa arrin raisaraha iyo qareennada ku eg oo keliya oo aan la isku waafaqsanayn dhammaan maxkamadihi labada darajo ee ka hooseeyay darajadan ah inuu yiri jiif baan gubaya hase yeeshee sida ku cad qodobka 42aad ee raacsiinta qareennadu way u soo gudbiyeen maxkamadda rafsaanka gobolka banaadir iyo qoraalkii baxdarka marka la wareysanayay su-aalaha la weydiinayay eedeysanaha laga qoray waxaa ku jira iskhilaaf aanu maxkamaddii rafsaanka dhexdeedana aanu u soo gudbinay oo ah inuu sheegay inuu qolka sare uu sheegay in qolka jiifka ah ay tahay inay ku jirtay marfoomadu kadib markii uu soo guray qolka yar uu aaday jiifka oo ay ku jirto marfoomadu raacsiinta qareennadana waxa ku cad in eedeysanaha sababta uu u gubi waayay qolka jiifka ay ahayd inay ku jireen caruurta yacni raacsiintooda iyo su-aalihii la weydiiyey maxdarka labadooda way iskhilaafsan yihiin taas waxa weeye waa qodob waxaana loo dib loogu laaban karaa waa qodobka 42aad ee qoraalkii maxkamadda rafsaanka usoo gudbiyeen iyo weydiintii la weydiinayay eedeysanaha su-aalaha maxkamaddii gobolka banaadir midda labaad waan rabo inaan iyadana sheego waxa weeye qolka la gubay fidio baan maxkamadda rafsaanka aanu horkeennay qolka la gubay waa qol yare qolyarahaas waxa olaa oo keliya oon maxkamadda horteedan aan keennay aftaartiina aan keennay maxkamadda waxa olaa armaajo yar miis yar iyo sariir yar oo ah noocan alwaaxa ah oo furaashka la dul saaro waxaana ay ku nasan jiray marfoomadda oo keliya ayaa iskaga nasan jirtay mararka qaar qolkaas waxa kale olaa agabkii gabadha curadda u ah marfoomadda oo wadeerka u ahaa eedibsan oo ah agabkii waxbarashada boorsadii waxbarashada oo aan kusoo qaadnay maxkamadda horkeenay buugaagtii maba ahaynba qol uu saameyn ku ahaa isagu ama uu degi geli jiray ama uu ku nasan jiray middaas marka waxay muujinaysaa in eedeysanuhu uu ayada targetka uu ahaa oo ayada u target garaynayay ayay muujinaysaa arrinta kale aan weydiinay waxa weeye su-aal baan weydiinay waxaan nihi maxkamadda gobolka banaadir marka la marayay eedeysanaha way aada u gubi weyday haddiiba ay jirto waxaad tiri qolka waxaan gubayaa jiifka adiga oo diidanaa inuu qof kale uu mataqaanaa ay ku guursato oo jiifkaas arrintaas wuxuu uga jawaabay markaan soo gubay qolkan oo aan fadhiga imi ayadiina ay ku jirtay way iga baxday qolkan waa gubayaa iga bax waan idhi imise daqyaal u dhexaysa markaan weydiinana wuxuu noo sheegay qoran tahay wuuna duwan tahay wuxuu noo sheegay qiyaastii hal daqiiqo kadib baan ogaaday inay ka qaylinayso qolkii markaasaan su-aal weydiinay waxaan nihi halkaa daqiiqo hal daqiiqo waa muddo dheer maradaa u tagtay oo aad kasoo jaftay oo kasoo kicisay qolka way aada u gubaweyday qolkii muhiimka kuu ahaa sida aada sheegtay ee targetka kuu ahaa ee jiifka oo laa maxaad u gubaweyday su-aashaas jawaab cad kama uusan bixin eedeysanuhu waxayna u muuqatay inuusan jawaab u ahayn midda ugu dambeysa oo aan rabo inaan mataqaanaa maxkamadda sharafta la wadaago oo maxkamaddaa su-aal ka weydiisay uga jawaabay oo aan horey u noodgaraystay waxa weeye sababta keentay dhimashada marfoomadda dhakhaatiirta cadeeyey oo warqadda dhimashadii ku taallaa arrintaas waa arrin aan intaasan kusoo koobayo midda ugu dambeysa oo aan rabo maxkamadda sharafta leh inaan la wadaago waxa weeye maxkamadda waxaa la keenay markhaantiyaal maqlayay kuwa arkay kuwa markii ay gubanaysa dul tegay oo ay u sheegtay dhammaantoodna maxdarkay ku qoran yihiin maxkamadda gobolka
محكمه برك ليرهي بوكس سيتمنا الى خيرك ما دخيو waxa weey wa arkid ma jirin laakiin waxa jira maqalid iyo ma taqaana iyo waxe maqleen iyo waxe u sheegtay maqamada maxkamada waxa kala wakeenay maxantiyaal badan inkastoo aan maxkamadu ay sabab jira awgood ay u diiday maxkamada gobolka oo ahaa dadkii uu eesan intii la soo xireeyay uu sheegay falkaas sheeydaan baa naga shaqeeyay waxaan rabaa in hoos loo dhigo islaamintii isla markaana ay ahaayeen dad ehel ah maxkamada la ahaa isla markaana ay maxkamaddu saa ku diiday maxkamadana waxa ku cadahay xirraanta qosatay saasaan lagu joojiyay ugu dambeyntii iskhilaafka qareennada ay u soo gudbiyeen saddexda darajo ee maxkamadaha ayaa wuxuu ugu filan yahay ayaa wuxuu muujinayaa in wax xaqiiqo ah la rabo in aan in xaqiiqada laga leeyahay heer waxaa la gaaray qareennadu inay maxkamadda la wadaagaan darajooyinkeeda kala duwanaa inaysan maxkamaddu u dhiman dad inay iyada isku gubtay inaysan dhiman intaba maxkamadda waa la wadaagay ugu dambeyntii maxkamadda intaasaan kusoo koobaya codsigan hore baan usoo gudbiyey maxkamaddan hore usoo gudbiyey maxkamaddu waa mahadsan tahay haddii wax su-aal ay jiranna uga jawaabay maxkamadda mahadsan internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.